the hero الصومالية صبر سعيد عبد الله الدني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أمد الصوماليات قرب الجوك إيد خاصة دولة دينا قرن إيه كأرمي سعاسمة قرن انت مامل قبلت وحن ومد كل نور بقول أفر إتوان كإسلام تاني مسلم كالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقرأت كي بلاها أبسامة إمام القبلات كي قرأت علي محمد حسن ما أنت قضب ونأكسن أو شعب كصومالي إيه رمارك دل كان إيدناها جود أن سيدا بأه كاقه هالي دونه إن شاء الله بالله كريم أنا كاقه دو دعين دونه شعب كوان من وان فوت كوالي إمام القبلات كبنتلان in ilaahey ugu bilaabo wanaagi hda uu ku socdo in maalinta taari shan iy labaatan ay tahay si wanaagsan ay qof iyo codkooda iyagoo xor u ah mudane siciid cabdulaahi danina uu gaarsiiyey guulo waaweyn oo n n one fo insha allau caalamkana oo dhan laga daaban doono hadu o waxaan ka hadli rabaa dowladeena qaran ee federaal uu madaxweyne u yahay madaxweyneheena qaranka ummadda soomaaliyeed rsaseer tureamboni mudane xasan sheekh maxamuud rofesorka iyo waxaan halkaan kaga hadlayaa arrimaha dhabka ah oo isaga looga baahnaa hanaanka iyo heykalka dowladnimo isku haynta dalkeenna iyo shacabkeena soomaaliyeed inaan si dhab a wax ugu sheego madaxweynaeena qaranka iyo re-isa wasaareheena qaranka soomaaliyeed xamse cabdi barre markii ay puntland aaday one one onefot waxaa looga baahnaa in iyagana ay yidhaahdaan ioshacabka soomaaliyeed ay sugayeen dhammaan rais caseer iyo rais kamboni iyo inta qurbo joogga ah inay yidhaahdaan aada baan u soo dhaweynay puntland doorashada qof iyo codka ay gaartay maamul goboleedyada kalena waxaan ku amreynaa maadaama mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa aan nahay in iyagana golaha deegaanada ay ka qabtaan doorasho one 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 vot qof io cod ah golaha contconsalka iyo golaha xildhibaanadooda inay ku dhawaaqaan waajibkii qarannimo ee dalka kaga saarnaa waajibka noocaas uu yahay ee qarannimo oo dalnimo iyo dawladnimo ka turjuma maysan ku hadlin geb baa ka dhacay inay opologc ka bixiyaan in doorashadaas io qof iyo codkana ay taageeraan ee waajibku noqon doonto markay taarikh shan iyo labaatan reer puntland iyo shacabkooda iyo siyaasiyiintooda iyo aqoonyahanadooda iyo culimoadiinkooda iyo ganacsatadooda isku duuban ay dhistaan n one votkan ay u codeeyaan in hadda looga baahan yaha inay apologize ka bixiso dowladda waajibna qarannimo kaga saaran annagana aan nahay dhaqankii haddii gaf oo xagga dowladda ka imaado jidka ansaxa ugu wanaagsan inaan si wanaagsan ugu sheegno oo xaqa ah ummadda iyo caalamka iyo culimmo oo diinkana kelmadaha maanta ay dareemi karaan anoo ah garaad cali maxamed xasan marka xiga hero of somalia the dimond of the somali theserher siciid cabdulaahi dani wuxuu xukumaa kun iyo sideed boqol oo kilomitir oo hor ah oo nobdon ciidama admis iyo amisomna ay ku sunanay dastuurkii uu madaxweynenimada xilka kula wareegayna uu ku qornaa one one ne fod uguna hiiliyey in shacabka qaarashooda iyo codeyntooda ay gacantooda u gasho waxaan halkaan kaga sii hambalyeenayaa golaha xukuumaddiisa ee wasiirada wanaagga kala shaqeeyey iyo waxaan halkaan kaga hambalyeenayaa guddiga doorashooyinka ee puntland iyo golaha sharci dejinta ee puntland iyo odayaasha waxgaradka iyo aqoonyahanada iyo iisimada puntland wanaagga iyo isku duubnida ay muujiyeen in doorashadaas qof iyo cod caalamka oo dhan laga filaya anagana aan ku dhiiri gelinayno inay si wanaagsan oo nabdoon ay u qabsadaan ay guul noqon doonto guushaasna waay waxay fashilini in أي سومالي تهاي دولة وناكسن شعب كوزن دل, دل كوزن شعب كبنت أيه شعب كوري يجنا عسكر كوهري يدك دكان عد وناكل إسكتشي كافر تكلا أي, إي حبا قبسن إذا ما أمي سومنا أي كسوان تهاي الدولة دي نكرن أمي كسوين هلا لب أنا جارين بقول كيلومتر حر قطاي إذا كسوان غلب كوسيدا بنت أول شيء مشارات وناكسن لأوسيو

ay dawladnimada puntland haystay marba meel soo gaaraysay maantana meeshii ugu sarraysay uu u gudbiyey siciid cabdullaahi dani aan waxba laga qaban karin horumar dhab ahna oo ballaaran uu u mujiyey maanta waa in ay dareensanaadaan cadow badan inuu jiro oo uduulaan ku ah puntland horumarkeeda sababta oo dekedaha ay dhisteen kun iyo sideed boqol kilomiterna xor ay u tahay aan soomaali inteeda kale ka jirin cadow badan inay leedahay aysan dhib u arkin walaalahooda soomaaliyeed ayyihiin oo weli sabool ah weli ciidamo amisom dhex joogto deegaanadoodana aysan xor u hayn in ay u dhimriyaan ay iyagana dareemaan in walaalahooda ay yihiin cadaawadaas gaamurtay aysan dhib u arkin in ay dadka ku fikiraya in ay fashiliyaan halganka ka socda jamahiirta sc ekhatuma state garaadada halkaa ku sugan iyo guddigooda soddon iyo saddexda ka kooban iyo ciidamadooda halgamayaasha ah in lagu fashilay la doonay doorashada qofka iyo codka puntland ka socda haddaysan dhicin ay fashilinto manaa in lagu fashilay la raadinayay maanta waa in aad ka dhawaysaan in masiirkiina iyo aayihiina maanta gacanta uu ku jiro saciid cabdulahi dan hero of the somaliana gacanta idiin geliyay in wanaag a ku codaysaan kaatumo state waay noo state ka mid ah somalia markii puntlan 1 e vodk si dhab a xasiloon siyaasiyintooda iyo waxgaradkooda aqoonyahanaooda ciisimadooda ay u garab istaagaan ayna xajistaan dowladnimadooda aana ugu dacaynayo inuu ilaahay si wanaagsan ugu dhammeeyo doorashadooda ne e ne ford cadowga badanna uusan wax ka qaadi karin madaxa ugu sareeya u n u yahay nin reer puntland ah maxkamadaha caalamkana uu ka moqdo nin reer puntland ah i c j maraykankana ko iyo toban xildhibaan xildhibaanada ka soo baxay ay yihiin puntland aan waxba looga qaadi karin xag siyaasadeed iyo xag horumareed inay dad diyaar yihiin jecelna soomaalinimada iyo midnimada i qarannimada in ay oneon onfodka dunida ay gaartay maanta u sii gudbiyey caalamkoo dhanna u hambalyeen doono international community invo un african union iyo european union intaba ay aad uga hambalyeen doonaan garab istaag dhab ahna u muujin doonaan shacabka puntland wasiirna uu kagao

oosiyaasada ka dhammaystiran iyo horumarka iyo xagga dhaqaalaha wanaagna usii gaaray sida uu ka dhawaajiyey siciid cabdulahi danina inaa ka dhabaysa dhammaan shacabka ree puntlan garab istag dhab a inayu muujiyaan khatumo atdulaanka oo aqdara a lagu soo qaaday in ay cadowga a jiraad sida ugu dhaqsaa badanna ay kaga bixiyaan guul iyo gobolnimo loo gaaro statkale noqotoumatu tataatumo tat waay runku noqon kartaaaaa id cabdulahi dni hero of tesomalidmnof somalia id abdlahi dani si dab ah in qof io codka aad kaga dhaweysaan aadna u heleysaan cadow badanna inaad leediina adarintaan dekedaha aad dhisateen horumarka aa gaarteen wadooyinka uu dhisay siiid cabdulahi dani isbitaalaadka iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha halkaa horumarka dhab ah kaleh iyo shirkadaha ganacsiga halkaa ku sugan horumarka iyo maalgashiga aad samaysanaysaan cadow kale oo soomaaliyeed waa walaalihiinna inaadan ku daysan aad u helisaan maanta dawladnimadiina ayaan idinku guwaabanaya ilaahayna guul idinka siiyo doorashada qof iyo codka aadna u garab istaagtaan s sc jamaahiirta s s c si dhab ah cadowga inaad dareensanaastaan horumarka dalka iyo midnimada qarannimada soomaaliyeedna aad dareensanaataan inay muqadis tahay dowladnimada soomaaliye kobceeda uu hadda bilaabanayo idinkana gefkii oo niligu dhahay aniga ayaa idinka xaalmaranaya insha allah anaana ka shaqayn doona kadhaqan ahaan smaatanka dowlada dhexe iyo maamul goboleedka puntland doorashada od laakiin waa in madaxweynaha qaranka ummadda soomaaliyeed oorocs uu ka bixiya hadalkiisa iyo rii wasaare xamsa cabdi bare marka kadib waxaan furi karnaa heshiis dhab ah dawladda iyo dawladda dhexe uuna ku dhawaaqaan ra-isar wasaare xams cabdibare iyo madaxweynihii qaranka in ay taageero dhab ah u muujiyaan puntlan iyo shacabkooda oo enne fod aaday aysan colaad iyo siyaasado qalabsan ee halkaa la aadin waa dad io shacab iyo dawlad isu tashtay dowladnimadiina aad dhoorataan wanaagga uu idinku gaadsiiyey the hero of the somaliasuer her waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigaoo bartilmaamaydsanaya city somaali tiv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya